هتعرف هو بكون رفته الرسم على وحلي ده منهن قبيل الكلام منهن قبيل هردو التلتوني اللي نو خلق قبيل وانا بلا دمينين ما قالوا والبو حضر خي السادات كون فور كيمي او مقعينو الشاقر عيا قول الله يكون نوار هيربل كوري نوار هيربل عارين تاسو حي ستة دبن وقع ريسيني سادات كرير سومال لين ايو خلق قبيل نسا حسبيا دروا حلا يا حي وار هدي بيرو كوي بورا سرنا سور رجين إذا لك كوي برا برشاد يدين سرنا كسور رجع أو واحد ضد خي سكور كيرايا قبل خصتوا إن جمي ذي تك ما خصتوا إن جمي ذا ما قعب الله بحنايا إن سومال لين لبربريو تولد اللي ماذا ده سيارة أقول سنو هلين تلت تشريتان كودي تروه ده إلى سكر ينا عنا ونقولن تدك سومال لين قد يد ده دفاعية هي حكومة اللفتة ده وحا عاد متمرك غار إن أنا وده سعولنو هذا اللي ضد يصنع فنا فيال وهذا الكيسا قار بعارض شجرية وهذا المدير قرن بدي كسور شجر وهذا الكيسا قار محافظ شجرية وهذا المدير قرن بدي بكسور شجر وتتك شجرية ما أنت واحد دوري أنا كهذا الله دور غضب والله حريدين حالة جود ودن كهت هجن سيان دير بلشدة يوم متى وحقوف تيميو قد بدن كهر لي واحد كم إذا سلو دوج يهاي سومال لين تولي ما دي فر بدنو شوين خلا بدنو باكو صعدة بالمر كه السبب تعرف ما هك تم بيسن دوني أنا متى وحقوف تيميو واحد كلون هك مين هك كهر لي الله باب سطح موضوع نعرف تحرير لله قد بكو هذا حوي سومال لين محاد دائما كه وحنا حولا لو سوق هذا waxa weeyaan Soomaaliland muddo dheer waxay sugeysay in ay duuyada ka shaqo itraaf caalami ah gudaha waxa ka socda horumariyo deer dhisme marba intii Italiya ay iska socday adduyadana de tan uu soo dhex riixan dawladdi aynu goor istaageen kala soo noqdanay Soomaaliya iyo dadka aad taageersan waxay tusay laba qodob koow waa mid inaanay ogolayn in Soomaaliland dowlad adduunyada ictiraaf ka heshay noqoto inagoo sababtana sheegi doona waxa kale oo dadka beesha jooga tusay in Soomaaliland iyadoo dowladnimadeeda ay jirto oo shaqeynaysa aanay suurtagal ahayn in midna lagu qasbo sida darteed waxa la goostay in Soomaaliland la burburiyo dawladnimadeeda si aan aqoonsina u helin dadka jiritaankooda iyo danahooda ilaashan karayna aanay u noqonin hadii la isweydiin karo maxaa Soomaaliland loo daba socdaa ee dawladnimadeeda loogu ogolaan waayo Muqdisho ay ugu hadhi laadahay Soomaaliland waxa ku taala wadankii Soomaaliya markii hore loo dhin jiray intii strategic ahayd iyo inta adduunyadu daraynayso intaas unbay u baahan tahay Muqdisho inay dawladnimadeeda ku qorxisato mooyaan waxa la wax kale oo interest ay Soomaaliland u haysa ma jiro waa la wax xuquuq ay ugu sheen ma jirto sidaa darteed sidii gobol loo dhin jiray biofeera oo Nigeria ka go'ay lixdanaadkii in Soomaaliland iyadoo habkan ay Muqdisho ku soo daadato oo sidii berigi lixdankii dadkan isagoo socda oo Muqdisho u tagay ay doonayaan in markii dadka Muqdisho loo hooskiyo sidaa daraadeed shacabka reer Soomaaliland iyo xukuumadda waxa ku waajiba in arrinta aad looga feejignaado oo meesha Muqdisho la yiraahdo waxba inuma yaalaan intee la iska ilaaliyo muamaradaha joogtada arinta ee ka dhacday gobolka Sool iyo Laascaanood muamaradaas umbay qab ka tahay hasaate ma yahayn arintu mid khilaaf ka dhacay reer Soomaaliland dhaxdooda iyo xukuumadda Soomaaliland iyo dadka reer Laascaanood waa arin muamarado dibadda laga keenay oo lagaga soo shaqeeyay oo duulimaad Soomaaliland ku socday oo dadka reer Soomaaliland iyo reer Laascaanood lagaga faa'iideystay qodobka hadan inta ku dhaafo waxaan doonayaa isreena ka hadlo qodob kale oo ah dadka Soomaaliland qadiyadeeda difaacaya
iyo xukuumadda lafteeda waxa aad mudamararka qaar inaanay wada soconino hadalladoodu dhaafdhaafayaan waxaan oran lahaa waa in xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadu ay isu yimaadaan code of conduct inay samaystaan iyo qab ay isku ogyihiin eray bixinta lagaga falcelinayo weerarada inagu socdana la mideeya oo ereyo isku mid ah iyo fariimo isku mid inaga baxaan haddii kale dee qaladaad baynu gelinay dad badan baa dadaalaya dad badan baa doonaya inay dee maaragtay ummadda baraarujiyaan hase yeeshee waxaad arkaysaan ereyada isticmaalayaan aanay ahayn qaar ujeedada ay lahayn ba caawinaya waxaa loo baahan yahay in ereyadana la mideeyo ujeedooyinkana la mideeyo guddi hagta wacyigelinta guud ee bulshada oo loo dhan yahay oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada iyo ururada bulshaduba ay ka midaysan yihiin la sameeyo arrinta kale ka hadlaya waxa weeye dadka reer soomaaliland waxaa mideeya magaca soomaaliland iyo calanka qabyaalad kumaynaan midoobin qabiil la isqumaynaan imanin qabiilkuwa waxaa la doonaya in laynagu kala qaybiyo maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimi oo magacyaynoo sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer hebel kuwanina waa reer hebel arrintaas waxay si dadban ugu cadhaysiinaysaa dadkii reer soomaaliland ay u kala qaybinaysa sida uu dhigayo qodobka 8aad ee dastuurku gaar ahaan farqada labaad dadka laguma kala saari karo reer soomaaliland qabyaalad iyo jinsi iyo aragti siyaasadeed iyo deegaan midnaba waxaa reer soomaaliland ciddii sharcigu siiyey inay reer soomaaliland yihiin magaca inuu adduunyada iyo dalalka kale iskaga xignaana waa magaca reer soomaaliland baynu nahay haddaan afkaba ku dhufto irr somaale wax la yidhaha ma nihin qabiil kale ma nihin qabyaaladu waa taladoon in laynagu kala qaybiyo aan weliba la dhammaynin marka hore haddii magacyo laynagu kala qaybinayo laynoo isticmaalay laguma joogsanayo waa la sii wadayaa gobol kastoo inaga mid iyo degmo kastoo inaga midaba magac baa loo bixinaya markaa dadkan koonfur ka imanaya ee aynu qaarna soo dhaweysanayno qaarna aynu fogeynayno waxaan leeyahay arrintaas laba khatarood bay nagu leedahay kow dadkeenni reer soomaaliland bay kala qaybinaysa ta labaad ee dhibaatadii waxa weeye reer koonfureedka iyo dadka soomaaliya ka imanaya inuma kala sokeeyaan hal aragti bay leeyihiin aragtidaas waa in soomaaliya la burburiyo aragtidaa inuu uguma kala dhowaa ama qaar haynoo afmacanaadaan ama qaar haynoo adkaadaan markaa bal arrintaana waan baraarujinayaa weliba xukuumadda in wixii dadka kala qaybinaya laga ilaaliyo qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye berigi dhaweeda waddanka khilaafku ka dhacay waa tii la yidhi nimankii buuraha saarnaa lasoo rogay jabhadaha arrintaas waa dhammaatay waa lasoo rogay laakiin weli raggaan lasoo rogin baa jira raggaasi aan weli lasoo rogin waa ragga xisbiyada u saaran buuraha shaydaan ee la yidhaahdo wadisabyada iyo yuutuubarada iyo baraha bulshada waxaad arkaysaa qaar mucaarid sheeganaya oo haddana aad moodooni karin midii ka soo horjeedaan waxaad arkaysaa qaar muxaafid sheeganaya oo aad moodooni karin midiiba ka soo horjeegaan oo dadka ka sheeganaya xisbiyadana waxaan leeyahay waar haddii beeluhu kuwii buuraha sarnaa soo rogeen idinla kuwii baraha bulshada idin sarnaa ka soo roga oo waxaa dadka iska hor keenaya yaan la buunbuulinna la tuujiyo hay-adaha cadaaladda iyo amnigana waxaan leeyahay wax kasta oo ummadda kala qaybinaya waa xaaraan xeerka ciqaabta guudna uu ka hadla idinna haddaa xeeraalintii beliska tiin waajibkiina ku too qofka t v-gaysa soo taaga ee beel u hanjabaya iyo beelsha beel dhaleecaynaysa iyo qofka qof muwaadan oo odhanaya cadowbu la socdaa dee waa inay xidhaan u tallaabo ka qaataan haddii uu jiro qof cadow taageersanay dee idinka halaydin soo warramo qofka cadowga taageersanay intay ku caddato xidha ilaa cadowbu la socdaa wax lagu kaftami kara maahe laakiin yaan siyaasad laga dhiganin in dad blaa wax magarata ama dhangagaalii qofba qof wax kaan jiro ku eedayo imika anigu maali dhawada kalan ka hadlay qaranka soomaaliland baan ka difaacay ninaanaan isaqoonin ila soo xidhiidhin ayadha axmed waxa uu ku hadlaya ka dhab maahe garataama garaadcaliga soomaaliland la dagaalamayaaba runuga dhow ninkaasi ma yaqaano meelaba kumaanaa kulmin nin kaloo la mid ah oo hargeysa jooga ayaa isla kii aan la hadlayee xamar joogay soomaaliland kusuu dulee faarax macalin yidhi xaali baa siiyey
حسبك الثلاثة هي حكومة تونا كتير ده الآن تذكر مدينة مدينة سيئة سهين تيسة حسبي هذا معارض كنا اللي وقت خلو بدون يعني حكومةنا هي كنا وقت خلو مدينة مدينة سيئة هذا اللي كورو يهاي سهين تيسة عكس غيان شعب غير سومال لأن تريتان كتير كي سيئة دولة مدينة سه حكومة ده لو مثل ما هو ترتار ميا سومال لين تريتان كيدو وهو سلته هبه وقت غير سومال لين كعمي سقاطه شرفتود iyo karaamadooda iyo jiritaankooda iyo dadnimada dadka reer Soomaaliland oo dhanba wuxuu ku xiran yahay calankooda iyo jiritaankooda maalinta ay taawayaan ilaahay kama dhigay qof Soomaaliland oo dambo karaamo yeelanaya ma jiro waxaan oran lahaa yaan Soomaalinimadina la idinka farasaarin yaan dowladnimadina la idinka farasaarin duulaanada shisheeyaha u dhaga lugnaalina jiritaankiina yeyna difaacaan وعقلنا يعلمنا كنت فاعتان يعدو ديننا ميلو قصوة تشيستا ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة التاليسوم محمل وحي الكود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل صوغ الشقرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121